qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ayaa la kulmay Xuseen Cabdi Xalane oo ka mid ah musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladda ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Xuseen Cabdi Xalane. Waxaan uga mahadcelinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyay xafladdan, xoghoreysiga iyo magaranaysa hadaljeedinta ku saabsan musharrax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane. Xuseen, waa nin aad wada garanaysaan saaxadda Soomaaliya ee siyaasadda aada looga garanhayo. Waxaan leenahay Xuseen horey u socod, waqtigii lagu baahnaabaa timid. Dadka Soomaaliyeedna way ku heelan yihiin meel kastoo aad joogto iyo meel kasta aad tagtid, diyaar baa lagu yahay. Xuseen Cabdi Xalane waxaan ku aqaan inuu yahay nin odaya, dad isku wadle, awooyaan ah, Soomaaliya madax ka soo noqday, wasiirka maaliyadda dhowr jeer ka soo noqday, hay'adaha taakulaynta bini'aadinka muddo ka soo shaqeynayay. Marka waxaan u arkaa Soomaaliya inay nasiib leedahay Xuseen Cabdi Xalane inay hoggaankiisa yeesho. Waxaan leeyahay Xuseen waqtigii ugu baahnaabaa timaaddo soo dhow. Wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya, haddana ka mid ah musharrixiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Cabdi Xalane, ayaa ugu dambeyn ka warbixiyay xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabaha ku qasbay inuu xilkan isku soo sharaxo. Anigu wadanka inaan raadsado xilka madaxweynaha baahi iima geeyo. 82 sano aan ka shaqeynayay hay'adaha caalamiga, waan iska ritaan garoobi karaa. Laakiin waxaan isleeyahay inaan wax ka qaban karo, inaan wax ku soo kordhin karo. Waan idiin dulmarayaa meelaha ay dhibaatadu ka jirto. Innaga marka saddex arrimood intay jiraan dowladnimada aan sheeganayno waa mid iska dhalanteed weyn. Ururka la yidhaahdo Al-Shabaab, inta ay dal xukumaan ciidamadoodii, awooddoodii, waxay doonaan dalka ka samayn karaan. Dowladnimo ma sheegan karo, dhul badan bay ayaga gacanta ku hayaan. Arrintaas Soomaaliland, qadiyadda Soomaaliland, oo maxaa loo helay, ayadana lama dhihi karo dowlad baan hay, because dhulka aan sheeganayna ma dowladdu kama tagayso. Ciidamada shisheeyaha ee tirada badan ee dalka jooga intay joogaanna, madax bannaanideedii su'aal baa ku jiraysa. Waxaa la isku haysta madaxdeena siyaasiyiinteedu, heer qaran iyo heer gobolba. Hal mid oo arrimihii masiiriga ahaa ee xornimada iyo jiritaanka dalkan khatarta ku ahaa hal ajenda oo ku jiray madaxa. Cabdirashiid Obsiye, Hunkeybal TV, Nairobi. Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel?